booliska Soomaaliya ayaa sheegay in la qabtay koox hubaysan oo ku dhex dhumanaysay dad banaan bax shalay ka dhigay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi warsoo saareena subax ayaa qodobkaasi inoo haya faahfaahintiisa. Warsaxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in la qabtay dad isugu jira kuwa hubaysan iyo kuwa kale oo la shaqeynayo, kuwaas oo ku dhex dhumanayay banaanbaxyadii shalay ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dhigayeen dad cabasho ka muujinayay dil ciidanka booliska Soomaaliya habeen ka hor Muqdisho ay ugu geysteen laba ruux oo mid dumar ay ahayd. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa lagu sheegay in marka hore xanuunka ay la qaybsanayaan qoysaska ay ka baxeen labada muwaadin ee lagu dilay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka dhasheen mudaharaadyo rabshado watay. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in ciidanka booliiska oo kaashanaya kuwa sirdoonka dalka ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo shan ruux oo laba ka mid ah ay hubaysnaayeen, kuwaas oo ku dhex dhuumanayay shacabkii ku mudaharaadayay dhinaca daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Damacooduna uu ahaa mareegidda dhagar, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Waxaan marka hore xanuunka la qaybsanaynaa qoyska ay ka baxeen labada muwaadin ee askariga Soomaaliyeed dilka uu u geystay habeenkii waa habeen ka hor dilka oo askariga uu geystay waxaa ka dhashay mudaharaad rabshado watay oo bulshada ay ku muujinayeen cabashadooda, kaas oo shalay ilaa iyo habeen hore ka socday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba mar kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sameynayaan cabasho, waxaa kusoo dhunta nabaddiidka oo u arka in ay u tahay fursad weyn kuwaas oo fushanaya danahooda guracan oo ay ku qalqalgelinayaan amniga qaranka iyaga oo dhibaateynaya shacabka. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay shan nin oo laba ka mid ah ay hubaysnaayeen, kuwaas oo ku dhex dhuumanayay shacabkii ku bannaanbaxayay dhinaca daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulsho weynta Muqdisho ugu baaqaynaa inay aada uga feejignaadaan nabaddiidka idinku dhex dhuumanaya marka aad muujinaysaan cabashadiina sidaa dhacday shalay oo kale, soona sheegtaan haddii aad aragtaan wixii qalqal gelinaya ammaankiina iyo amniga qaranka, ayaa lagu soo koobay warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya ayaa xoojinaya ammaanka kadib markii bannaanbaxyo rabshado wata oo lagu burburiyey goobo dan guud ah ay sameeyeen dad ka cabanayay dil laba ruux oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u geysteen habeen hore, taas oo markii dambe keentay in isbeddel lagu sameeyo xilliga bandowga habeenkii ay saaran magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay dowladda Soomaaliya shacabka ka dalbatay inay u hoggaansamaan bandowga si loo badbaadiyo naftooda iyo nafta qoyskooda. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa xalay Muqdisho keentay dad isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ka soo degtay diyaaradda Turkish Airlines, kaas oo keentay dad ku xayiran gudaha dalkaasi Turkiga kadib markii la hakiyay dulmaadadii caalamiga ahaa. Diyaaraddan ayaa keentay dad tira ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 58 qof oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo dad shacab ah oo muddo ka xayirnaa gudaha dalkaasi Turkiga. Weli waxaa jira Soomaali kale oo ku xayiran gudaha magaalooyin ka mid ah dalka Turkiga, kuwa oo saameyn uu ku yeeshay joojintii duulimaadyada sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wasiirka Soomaaliya ee safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga Ambassador Jaamac Caydiid ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga dadaalka ay ku bixinayso in dadkaasi dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Dhanka kale, diyaaradda Turkish Airlines ayaa isla xalay waxay Muqdisho ka qaatay dad u badan muwaadiniin Turkiya, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo la sheegay inuu u baxay howlo caafimaad. Warar kale ee la helaya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan Soomaali farabadan oo ku xayiran dalalka Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka, kuwa oo la filayo in iyagana diyaarada gaar ah ay Muqdisho keeni doonaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa guryahooda ku booqday qoysaskii labada ruux oo ciidamada ammaanku ay ku dileen magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa xalay guryahooda ku booqday qoysaskii ay ka baxeen allaha u naxariisteen madiine cabdulaahi cabdi iyo xasan cali cadaawe oo askari ka tirsan ciidamada booliska degmada boondheere oo habeen ka hor ku dilay xaafadooda taa oo dhalisay banaanbax saacado ka socday caasimadda oo looga soo horjeeday arrintaasi dilka ah. Duqa magaalada Muqdisho ayaa qoysaskii uu la kulmay u sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaaday noloshooda isla markaana dhowaan ee sharciga hor keeni doonaan askarigii dilka geystay. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shacabka aan la doonayn in lagu dhibaateeyo bandooga waqtigiisii horan loo celiyey. Yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aan la idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba caruur oo aada u yaryar inay ka dhimatay, wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas labadaas qoys maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnillah. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa hore u sheegay in gacanta ay ku dhigeen gacan ku dhiglihii dilay labada marxuum. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay korortay tirada dadka xanuunka coronavirus uu kula dhacayo deegaanada maamulkaasi. Maxamed Buutaan ayaa inoo hayay warka. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyay in baaritaan lagu sameeyey 11 qof oo ku dhaqan deegaanada Puntland laga baaray xanuunka in laga helay cudurka coronavirus 5 qof isla markaana lagu arkay calaamadihiisa. Asigoona sheegay in 5 ay ahaayeen dhalinyaro mid ka mid ah ahayd haweeney oo aan safar gelin da'doodana u dhaxaysa 14 ilaa 33 sano jir. Guddigu wuxuu shaacinayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2020 in najiitada 11 qof oo 8 ka midi ay yihiin rag 3 ka midana ay yihiin dumar baaritaan looga qaaday ayna najiitadoodu noqotay sida soo socota. 5 qof oo ka mid ah 11-kaas qof ee la baaray ayaa la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19. Dadkaas oo aan wax safar ah ku tegin dalka dibaddiisa 3 bilood oo lasoo dhaafay kuna sugnaa gudaha Puntland, halka aan lixda qof ee kale ee ka mid ah 11-ka qof aanay qabin ama aan laga helin cudurka caabuqa COVID-19. Dadka laga helay ayaa kala ah 4 qof oo rag ah iyo 1 qof oo dumar ah. Dadkaasi dhammaantood waa dhallinyaro, da'dooduna waxay u dhaxaysaa 14 ilaa 33 jir. Qodobka labaad, guddigu wuxuu ku wargelinayaa shacabka Puntland in 10 qof oo looga shakiyey caabuqa 19 la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee 2020, waxaana laga qaadayaa baaritaan. Jawaabtana waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan. WHO ayaa hore ugu wareejisay Puntland sheebaar lagu ogaado dadka qaba cudurka coronavirus. Marka loo geeyo tirada dadka laga helay cudurka coronavirus deegaanada Puntland, dhammaan waxay noqonaysaa 6 qofood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiga ka hortaga coronavirus faray inay xoojiyaan tallaabooyinka looga hortagayo faafitaanka cudurkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiye shirka guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo inta badan looga hadlo arrimaha ka hortaga coronavirus. Kulanka guddiga ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta barnaamijka wacyigelinta ee bulshada lagu fahamsiinayo khatarta sida looga gaashaaman karo corona iyo yareynta faafitaankiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga inay xoojiyaan howlaha ka hortaga COVID-19 islamarkaana tallaabo kasta oo looga hortagayo ay fuliyaan. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in 26 xaaladood cusub ee COVID-19 taasi oo tirada guud ka dhigeysa 309 kiis dadka uu soo ritay xanuunka corona ee Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan warka subaxee warbaahinta Rasaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa markaana qodobada caalamka ee warkeena subax.
ra-iisul wasaaraha ingiriiska ayaa dib ugu laabanaya xafiiskiisa kadib maalmo uu la xanuunsanayay covid-19 muddo 2 toddobaad laga joogayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxay isbitaal ku yaala ee London, halkaasi uu mar cudurka covid-19 ugu galay qaybta xaaladda degdega, wuxuuna saameyn xanuunka ugu soo reysanayaa hawshiisa rasmiga ah, halkaasi oo uu taleefanka kula hadlay boqoradda Ingiriiska, wasiiradda iyo madaxweyne Trump. Mr. Johnson ayaana xafiiska kusoo laabanaya xilli uu wajahayo dhaleeceyn ku aadan qaabka uu kula tacaalayo cudurka safmarka ah ee covid-19. Ila wareedyo ka tirsan dowladdiisa ayaana sheegtay inuu aad uga taxadari doono goorta iyo qaabka loo qaadayo xayiraadaha saaran Britain ee uu keenay cudurka. Xogayaha arrimaha ee gudaha dalkaasi ayaana meesha ay ka saaray khafiifinta tallaabooyinka ay qaaday dowladda kadib markii uu xogayihii hore ee maaliyadda uu ku biiray dadka ku baaqaya in xukuumaddu ay la timaado qorshe ay dib uga howlgelinayso dhaqaalaha dalkaasi. Markaana qodobada coronavirus la xiriiray caalamka, xaaladihii ugu dambeeyay iyo halka uu marayo, dadka soo bogsaday, kuwa la ildaranayo, kuwa kale ee xanuunkaasi u geeriyooday, iyo dalalka kiisaska cusub laga soo warinayo, waxaa arrimahaasi isha ku haya war soo saareena subax Maxamed Cabdisoodhow, bal dhageystayaasha uga warbixi xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka covid-19. Waa mahadsan tahay. Tirada dadka uu xanuunkan gudahaan caalamka ku dhacay waxay hadda kusii dhowdahay ilaa 3 milyan dadka. Hadda waxa ay tiradoodu maraysaa uu xanuunkan uu asiibay 2,900,420,439 dadka u dhintay xanuunkan dunida oo idil 200,000 ayay kor u dhaaftay, waxaana ay maraysaa 203,289 dadka xanuunkan kasoo caafimaaday. caalamka oo idil waa 836,978. haddii aanu eegno wadamada ay ka cusub yihiin xanuunkan kiisas dheeraadka ah ama dadka uu xanuunkaas uu asiibay, wadanka Mareykanka tirada waxa iyaduna ku dhowdahay dalahaan 1 milyan dad ah inuu xanuunkan gudahaan wadankaasi uu ku dhacay, waxaana ay maraysaa 906,896. waxaa ku siyaaday tiradii hore 245. Mareykanka waxaa sidoo kale cusub ilaa iyo 9 ruux oo xanuunkan ugu dhintay wadankaasi. tirada guud ee xanuunka wadankaasi waa sidaa sheegay 906,896 dadka u dhintay gudahaan wadankaasi. Mareykanka waa 54,265 dadka ka caafimaaday xanuunkaas waa 118,916 xanuunka waxa uu hadda hayaa 788,469 waxa xaalad liidata ama waxa la yiraahdo graabka ugu jira xanuunkan 15,110 Spain 203,799 ayaa gudahaan uu ku dhacay. ma jirin Spain kiisas cusub oo xanuunkan ah, sidaasoo kale ma jirin kiisas cusub oo u dhintay ama dad cusub oo xanuunkan u dhintay. waxa ay tirada dhimashada ee Spain hadda joogtaa 22,902 dadka ka caafimaadana waxa ay hadda maraysaa 63,120 Talyaaniga ayaa iyaduna waxa ay hadda maraysaa 95,301 ma jirin kiisas cusub saacadii lasoo dhaafay Talyaaniga uu xanuunkan soo ritay, sidaasoo kale ma jirin dad xanuunkan u dhintay saacadii lasoo dhaafay. 26,384 ayay maraysaa dadka u dhintay gudahaan wadankaasi. dadka xanuunkan kasoo caafimaaday waxay gudahaan Mareykanka Talyaaniga maraysaa 63,120 waxa uu ama dadka uu xanuunkan hadda gudaha wadankaasi ku hayo ee la xanuunsanaya waa 205,847,2,000 ayaa ugu jirta xaalad liidata. wadamada uu kiisaska dheeraad ah ama xaalada cusub oo xanuunkan ah laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a wadanka Shiinaha
oo 12 xaaladood oo cusub ee laga diiwaan geliyay. Brazil 128 qofood oo cusub ayaa laga diiwaan geliyay. Hindiya 213 xaaladood oo cusub ayaa laga diiwaan geliyay. Brazil waxaa sidoo kale iyaduna ay laga diiwaan geliyay 12 ruux oo dhimasho ah. Mexico 907 ayaa ku korortay dadka xanuunkan uu asiibay, 84 waxay ku korortay dadka xanuunkan waddankaasi ugu dhintay. Koonfur Kuuriya 10 xaaladood ayaa ku siiyaday tiradii hore, waxaana dhimashada ku siiyaday 2 ruux. Sidaasoo kale Norway 6 xaaladood ayaa ku siiyaday, ma jirin dhimasho cusub oo xanuunkan la xiriirta. Australia 15 xaaladood oo cusub ayaa ku siiyaday, dhinac dhimashada 3 ruux ayaa ku siiyaday. Panama 200 xaaladood ayaa ku siiyaday, dhinac dhimashada 5 ayaa ku siiyaday. Soomaaliya waxaa ku siiyaday 260 xaaladood oo xalay wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Dhimashada tira 2 ayaa ku siiyaday, halka dadka soo bogsadana ay ku siiyadeen 2 kale. waa mahadsantahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa maxamed cabdiwar soo saareena subax wuxuu soo koobayey wararka ku aadan corona virus caalamka iyo soomaaliya xaaladaha ugu dambeeyey kiisaska ugu dambeeyey dalalka laga soo wariyey